wasiirada Jubbaland ayaa kulan ka yeeshay xaaladda wasiirkoodii amniga ee Cabdirashiid Janan oo duurnimadii shalay xabsi la dhigay. Kulanka ayaa isaga wareysteen waxa laga yeelayo xaaladda ku soo kortay khilaafka dawladda iyo maamulka Jubbaland iyo sida ay tahay inay dhankooda ugu falceliyaan. Muqdishana waxaa durba ka bilowday kulamo la doonayo in lagu sii daayo wasiir Janan oo safar u ahaa dhinaca Ethiopia. Cabdirashiid wa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya. Walaa wasiirada maamulka Jubbaland waxa ay xalay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo iyagoo ka arinsaday xarigii shalay magaalada Muqdisho lagu geystay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiirka oo la socday diyaarad transit ku ahayd magaalada Muqdisho oo ka timid magaalada Kismaayo kuna sii jeeday Addis Ababa ayaa waxaa kala degtay saraakiil booliska Soomaaliya ka tirsan. Kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe ayaa waxaa si dhow looga hadlay xariga ka dhanka ah wasiir Janan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo muujiyay sida ay kaga xun yihiin xariga loo geystay wasiirkooda waxaa kale oo la soo sheegayaa inay isku raaceen in Jubbaland ay qaado tallaabo kasta oo xabsiga lagaga soo saarayo wasiirkooda. ila ku dhadhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo sheegayaan mas-uuliyiinta Jubbaland qaarkood ay xiriir la sameeyeen madaxtooyada Soomaaliya loona sheegay inaanay dowladda waxba kala socon xariga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Madaxda Jubbaland ayaa waxaa u xaqiiqsan in wasiir Janan uu ku jiro gacanta dowladda federaalka, inkastoo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda aanay u caddeyn in iyagu ay ka dambeeyeen xariga wasiirkoodii amniga. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa iyana waxa ay yihiin kuwa ku jira arrintan, waxaana ay ka shaqeynayaan sidii ay ugu kala dabqaadi lahaayeen labada dhinac oo khilaafkooda uu soo ifbaxay xilligii doorashooyinka Jubbaland. Xukuumadda federaalka ihi ee Soomaaliya ayaa iyana waxa ay si rasmi ah dhankeeda u xaqiijisay xariga wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waxaa laga qabtay duhurnimadii shalay garoonka Aadan Cadde isaga oo ka yimid magaalada Doolo oo kuna sii jeeday caasimadda waddanka abadda lahayn ee Itoobiya. Wasiirku xigeenka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal waxa uu sheegay in Master Janan uu aad u doonayay booliska caalamka ee Interpol. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo dembiyo kala duwan ka galay bulshada reer Gedo iyo weliba deegaanada la dariskii ihi, kuna raad joogeen booliska caalamiga ah ee Interpol iyo laanta dembi baarista booliska Soomaaliya CID, ayaa laga qabtay magaalada Muqdisho, ayuu ku yiri bartiisa Twitter-ka wasiirka xigeenka macdanta iyo batroolka. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo ku aadan xarigan oo weli ka soo baxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha ammaanka dowladda. Lama oga haddii Master Janan maxkamad lagu soo taagi doono magaalada madaxda dalka dhaca geeska qaarada, mana jiro war ay qabashadiisa ka soo saareen sidoo kale toole booliska Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo cilaaqaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Kismaayo uu xumaa muddooyinkii u dambeeyey, isla markaasna aysan jirin wada shaqeyn dhex marta. Warar la helaya waxa ay sheegayaan in Janan waxyaabaha loo haysto ay qayb ka tahay toogasho ka dhacday 31 bishii Agoosto 2015 degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo xabsiga lagala baxay 4 qof oo shabaabnimo loo hayay walow aanay jirin caddeyn muujinaysa inay dadkaasi shabaab ahaayeen. Ehelada dadkaasi ayaa horey u soo dacweeyay wasiir Janan, waxaana kiiskooda ay ku wareejiyeen booliska Soomaaliya iyadoo boolisku arrinkan u xilsaaray xeer ilaalinta qaranka, balse waxaa jirtay in bishii Abriil ee sanadan 2019 mar uu yimid magaalada Muqdisho wasiir Janan laga baryeelay eedeymahaasi walow aan la ogeyn waxa xilligan arrintan dib u soo cusboonaysiiyey. Waad mahadsantahay Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Maamulka Jubbaland ayaa xarig ugu jawaabay tallaabadii lagu xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo ku xiran garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Jubbaland ayaa shalay galab xabsiga u taxaabay guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland garabkii madaxweynaha u doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Ninka oo lagu magacaabo Bakaal Cabdullaahi Kooke ayaa waxaa laga reebay diyaarad ku soo wajahneed magaalada Muqdisho, isagoo ka mid ahaa rakaabkii safarku u soo ahaa caasimadda Muqdisho.
Bakaalo sidoo kale ka mid ahaa xilibanada Jubbaland garabka isugu yeeray isbeddel doonka Jubbaland ayaa xalay ku hoyday saldhig ku yaala garoonka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose madaxda Jubbaland ayaa garabka soo doortay Cabdirashiid Xidig u arka kuwa ay dhabarka ka riixayso dawladda federaalka Soomaaliya si ay shaki u geliyaan doorashada madaxtinimada ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe tallaabada ay Jubbaland ku xirtay Bakaal ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli ay socoto dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu sii daayo wasiir Janan oo durnimadii shalay lagu xiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan lahayn awood weyn oo ay ugu hortagto lacagaha Al-Shabaab ay canshuurta ugu qaadaan ganacsatada balse ay ku dadaaleyso sidii ay ugu hortagi lahayd in Al-Shabaab lacago ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyla ayaa ka hadlay dhibaatada uu ururka Al-Shabaab ku hayo shacabka Soomaaliyeed isagoo qiray in dawladda federaalka waxba ka qaban weysay halista Al-Shabaab Wasiir Beyle oo waramay wargeyska Washington Post ayaa sheegay in Soomaaliya ay xaalad cabsi leh ku jirto dawladdu ma lahan awood weyn oo ay uga hortagto Al-Shabaab inay ganacsada lacago canshuuraha ka qaataan dadka ururiya canshuurta Al-Shabaabna magaalada ay si xor ah isaga dhex maraan ayuu yiri wasiir Beyle oo ka hadlay canshuuraha ay ganacsada Muqdisho siiyaan Al-Shabaab wasiirka maaliyadda dawladda federaalka ah ayaa sidoo kale ka hadlay sababta ay dawladdu wax uga qaban laadahay Al-Shabaab mashaakilku waa hal arin oo kaliya Al-Shabaab waa Soomaali innaga oo kale ah ama dadka oo dhan waan isku muuqaalagnahay meel walbana waa ay joogaan oo waa ay nagu dhex jiraan ayuu yiri wasiir Beyle wargeyska Washington Post oo maqaal dheer ka qoray sida uu Al-Shabaab ku helo dhaqaalaha ayaa ku tilmaamay inay si toos ah u helaan canshuuro ay ka qaadaan ganacsada dalka iyadoo lacagahaas qaabab kala duwan ay ku gaarto waxa uu wargeysku daabacay in qaababka ay Al-Shabaab lacagaha ku gaarto ay ka mid tahay mid toos ah bangiyada lacagaha taleefannada la isaga kala gudbiyo iyo weliba xawaaladaha wasiir Beyle ayaa arintaasi ku tilmaamay mid qatar ku ah dowladnimada sida uu sheegay Senator Cabdi Qeybjiid ayaa madaxda dalka ka dalbaday inay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad siiyaan taliyaasha ciidamada maadaama laba sano gudaheed dalka uu yeeshay shan taliye Senator Qeybjiid oo mar soo noqday taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay inuu ahaa qofkii labaad ee ugu waqtiga dheeraa ee taliye ka soo noqdo booliska Soomaaliya burburkii kadib hadii aan fursad la siin taliyaasha cusub ee toddobaadkii hore la soo magacaabay ayuu tilmaamay inaysan wax badal ku qaban karin Yaxye Maxmuud Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan Senator Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid gudoomiyaha gudiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxda dalka ugu baaqay inay siiyaan taliyaasha ciidamada qalabka sida jaanis ay ku kala gartaan hawlaha amniga oo ay ka shaqeynayaan waxa uu sheegay in isbeddel uu ka dhici karo taliska ciidanka taasoo ka dhigan in marka taliye cusub uu yimaado uu soo kordhiyo hawl cusub oo uusan ku baraarugsanayn taliyihii markaas isbeddelku ku dhacay sidoo tilmaamay Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid General Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid oo mar soo noqday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay tan iyo markii isaga xilka laga qaaday xilligii dawladdii ku meel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheikh Shariif uusan jirin taliye boolis soo maray oo saddex sano xilliga xilka hayay taas ayuu tilmaamay in wax laga xumaaday tahay ayna habboon tahay in taliyaha ciidanka jaanis la siiyo si ay u fahmaan hawsha xilligaas u taala sharafta waxay ku jirtaa shaqada maaragtay isbeddel in la isbeddelo waa xaq weyn waa sharaf weyn waa waxay yaani spirit cusub markii aad qof yimaadaba waxbuu ku soo kordhinayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta sareeyaasha iyo saraakiisha sare ee ciidanka booliska soo martay markii laga reebo Axmed Jaawa inta kale aniga hadda halkaan fadhiisinayaa aniga waa sababtu maxay tahay nin saddex sano hayay oo isku xigta aniga ka jiray inta kale qorta lagu wada dhigay laba sano
سند وعن أوران لها دولتنا وعن أوران لها حكومتنا نلتشوكتا وردكت وقتها الله سيئو وقتها وحكوك على قرطان أنو هالك وحانمي صاحب الله هالك كتما هي وكوحده هيك ما لنتي أنو وحانمي وحي يبسر دوهيين قيلت عاق شلها وشلها ماركو أي الله يقرأي booliska Soomaaliya ayaa tan iyo doorashadii madaxweyne Farmaajo waxaa soo maray shan tal iyo ciidan saraya gaas maxamed sheekh xasan xamud ayaa waxa xilka qaadis ku sameeyay madaxweyne Farmaajo 6 Abriil 2017 xilligaas waxaa taliya ciidanka booliska loo magacaabay general Cabdixakiin Daar Saciid Saacid 28 Oktoobar 2017 xilka ayaa laga qaaday general Saacid waxaana markaas ku simaha ahaa general Muqtar waxaa isna xilka laga qaaday 19 Febraayo 2018 xilligaas oo loo magacaabay saraya gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko 22 Agoosto ee todobaadkii hore ayaa isna xilka laga qaaday loona magacaabay saraya gaas Cabdi Xasan Xajaar. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halay fiidkii lagu dilay nin dhalinyaro ahaa kadib markii ay qaybaha hore ee jirkiisa ka toogteen rag bustoolada ku hubeysan. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Argentine ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona dilkaasi ay geysteen laba nin sida la sheegay oo ku hubeysanaa bistoolado. Ragga oo aan la garanaynin cidda ay ka tirsan yihiin ayaa dilka kadib waxaa u suurta gashay inay goobtaasi ka baxsadaan, lamana garanayo ujeedada ka dambeysa in ninkaasi dhalinyarada ay dilaan. Marxuumka oo ka mid ahaa dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Argentine ee degmada Kaaraan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cadaawe Cabdulle Farey, kaas oo caan ka ahaa aagga lagu dilay. Ciidamada booliska Soomaaliya oo ku baxay halka dilku uu ka dhacay ayaa tagay goobtaasi xilli ay baxsadeen raggii wax dilay, lamana soo sheegin cid ay dilkaasi u soo qabteen. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay ka wanaagsanaa sidii hore, waxaana aad u yareed dililka ay geysanayaan ragga bistooladaha ku hubeysan oo sida dhow loola xiriirinayo ururka Al-Shabaab.